وزارد عفمات كدولت قبلت كبوتلان وكاشان يسا مهامل كقبل كمدوك اي بوتلان ايا ماتا قالك عيا كبلاوي ولولي مقالة اللوغة بوفين ايا كان عدا يدو لغو هرتقى يو خطر كاي ماكر تمليريو سيدو كالانا قيب كاه قرشاها يال انت عفمات ايا فيا نوركا بلشادا مقالة قالك عيو يسكدوها وزارد عفمات كبوتلان اي قبل كمدوك عبد الناصر شيق ابراهيم ايانا وغرينك اللي اولا لهاني runtii juhdiga weynaa la soo qabtay intaan maanta aan joogno inay hantidii shaqadii noo bilaabatay boofintii kanaacada ilaahay ku mahadnaqaynaa marka labada koowaad marka labaadna dhabaha caafimaadka iyo WHO iyo cid kasto naga caawisay gobolka iyo degmadaba fududaynta shaqada tan waxaan leenahay jazaakumullaah waxaan leenahay bulshada waxaan la wadaagayaa gaar ahaan degmada Gaalkacyo ku nool inaan bilownay boofintii kanaacada taasoo ka socota xaafadihii iyo meelihii public ahaa iskuuladii isbitaaladii inta aan galayno insha Allah hadii lahaydno meel walba ah suuqyada soo kala baan galayna hadii lahaydno targetkan uu xog wuxuu yahay meelo ay biyo isku ururaan si ay culayska magaalada aan uga fududeyn hadii lahaydno ilaa waxaan ka rajaynaynaa inuu caawiyo oo shaqadaasi uu garab galo noo ilaa waxaan ka rajaynaynaa noo fududeeyo ta kale waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada hadda midaan hadda aan shaqada aan wadno ma aha tii guriyaha inaan la socotaan baan rabnaa tii guriyaha ma aha waa tii space brain baa lihada meelaha qashinka ururaan biyo fadhiyaan geed yahuudka meel alaala meesha qashin iyo dhiiqo iyo qurun iyo wasakh fadhido ayaa targetkeenu yahay gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland Faisal Sheikh Cali ayaa isna ugu baaqay bulshadu inay la shaqeeyaan howlwadeenada wasaaradda caafimaadka salaanka bacdi saakeyto waxa farxadna ah inaanu daafurro walaalaha la dagaalanka malaariyada aan si kale hadii loo dhigo kanaacada waa markii labaad oo gobolka ay ka fulisay wasaaradda caafimaadku horey waxay ugu soo fulisay degmada Guldugob maantana waxaa laga bilaabayaa degmada Gaalkacyo laakiin inay kala casirsan tahay baad moodaa oo qalabkan hadda ugu horeysa Gaalkacyo lagu daafuraya oo waa qalab cusub sida idin muuqata waa baasuukayaashii kanaacada qiiq bay sii daynayaan insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in shaqaalaha ka shaqaynayana ilaahay ajri xasanaad uu ka siiyo oo maalintii maal qiyaam miisaankooda ugu daro dhammaan intii ka soo shaqaysay oo ugu horreeyay sidduwaha caafimaadka guud ahaan bahda caafimaadka oo iyagu si qaaraamaada hawshaan u qabtay oo lacagta ururiyey oo haddana qalabkan ku soo gaday waa hal abuur waxa weeye yani cajiib ah عبد الرزاق محمد احمد ورباهنتا قرانكا الصومالية قال كعي